saddex diyaaradood oo ah kuwa qumaadka u kacay ee la yiraahdo helicopterka ayaa dusha iyo sidoo kale banaanka magaalada Laascaano ka ilaalinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulay garoonka aadan cadda diyaaradahan waa ay barbar socdeen tan oo ka dhigan in si weyn loo adkeeyo amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xasan sheekh wuxuu ka digay magaalada Laascaano si heerkeedu sareysa ayaa loo soo dhaweeyay ciidamo gaar ah ayaana amnigiisa la wareegay firdhiye ayuu kulan la qaadan doonaa garajaamac garad calin uu u tagi doonaa wararkii ugu dambeeyay amurta ku saabsan ayaan ku soo gudbin doonaa waxaan kulan ku soo gudbin doonaa hadii Allah awoodo la raali ka noqdo Somaliland oo heegankii ugu sareeyay gelisay ciidankeeda lidadka diyaaradaha iyadoo sheegtay in saacadaha soo aadan ay duqeyn doonaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool faahfaahinta wararkii ugu ayaan ku soo gudbin doonaa waxaan kulan ku soo gudbin doonaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad taliye indha cadde iyo sidoo kale taliye Cabdi Madoobe ayaa fool isku arkay istiraatiijiyad dagaaltii ugu sareysay ayay dajiyeen Mahad Salaadna sirdoonka Soomaaliya ayuu sheegay inay Laascaano ka howlgali doonaan qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada haday tahay markii kugu horeysay ku soo biri daraja media waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay soo dhawow daawade jimco wanaagsan saddex diyaaradood oo ah kuwa qumaadka u kaca oo dawladda Talyaanigu ay ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxa ay galbinayeen diyaaradii uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ka duushay gegida diyaaradaha aadan cadda ilaa intii ay ka dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaano halkaas oo si heer sare loogu soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradahan waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye amniga ayaa si weyn loo adkeeyay iyada oo darafyada kala duwan ee magaalada Laascaano lagu arkayo ciidamo hubeysan oo aan ahayn kuwii dhulbahante balse ciidamadan waa ciidamada BSF ciidamada la yiraahdo danab iyo ciidamada haramcad oo la wareegay amniga guriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degaya Laascaano iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada Laascaano maanta maalin ay ka mashquul badan tahay ma jiro waxa magaalada ku sugan wufuud kala duwan oo iskaga kala timid geeyiga Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kamboni waxayna ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye in diyaaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay barbar socdaan diyaaradaha helicopter ah oo dabcan ilaalinaya amniga madaxweynaha tan waxay ka dhigan tahay in si weyn loo adkeeyo amniga oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay mid aan caadi ahayn ama tallaabo inaba aan caadi ahayn amniga madaxweynaha in la sugo dabcan waa wax waajib ah oo dhacda dal walbana ka dhacda in amniga madaxweynaha sida loo ilaaliyo laakiin in madaxweynihii diyaarada ay galbinayaan ayaa waxay tahay cashir loo dhigayo kuwa cadowga ku ah dawladnimada Soomaaliya oo Israa'iil iyo reer galbeedku ay ugu horeeyaan dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaano wuxuu booqan doonaa tuulada la yiraahdo Ari Cadeeye wuxuu sidaas si lamada booqan doonaa jiidaha wuxuu kulan la qoodan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu la kulmi doonaa garajaamac garad cali waxa uu la kulmi doonaa garad Cabdullaahi garad Saleebaan waxa uu la kulmi doonaa garajaamac garad Ismaaciil waxa uu la kulmi doonaa taliye Cabdi Madoobe Laascaano waa la isku arki doonaa waa la isku gardhigan doonaa waa la kaftami doonaa hadalla la isku tuurtuuri doonaa taasoo dabcan loo arko inay tahay feejignaantii ugu sareysay oo xilligan ay gaarayaan ama heerkii ugu sareysay oo sugitaanka amniga madaxweynaha ah qobrada arrimaha la socotahay waxay leeyihiin in amniga madaxweynaha la sugo oo la ilaaliyo badqabkiisa wax ku jaban ma leh laakiin kuwii cadowga ahaa ee diidanaa horumarka iyo nabadda Soomaaliya ayay tani waxay ku noqonaysaa dharbaaxa ay ka soo kabashadeeda aad u adag tahay Laascaano waxa la iskaga imaan doonaa Puntland waxa looga imaan doonaa dawlad deegaanka waxa looga imaan doonaa Soomaaliya waxa looga imaan doonaa Galmudug waxa looga imaan doonaa wadamada dariska oo Djibouti xataa ay ku jirto dawlad deegaanka sidoo kale wufuud ayaa ka imaanaysa dabcan waana meel la isku arkayo oo lagu kaftami doono oo wax badan ay ka dhici doonaan sida ay dad badan aaminsan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale tagay magaalada Laascaano dabcan waxaana ka sii horeeyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tagay wax dhiman oo Ilaahay abuurtay malahan Laascaano waa la isku arkayaa waana lagu sheekaysanayaa sida ay dad badan aaminsan yihiin laakiin wadna kurkur madax xanuun iyo walwal waxa u seexan la ninkii la oran jiray Siciid Cabdullaahi Dani
xoog xeelad dhaqaale wuxuu ku bixiyey sidii loo minjaxaamin lahaa loo burburin lahaa maamulka waqooyi bari haddana xoog iyo xeelad wuxuu ku bixiyey sidii loo fashilin lahaa caleemasaarka cabdiqaadir firdhiye labadaba way u suurtageli weyday wuxuu yidhi ciidamada BF waa ciidamada badda Puntland imaaraadka uu tababare waa inay ka agdhowaadaan laascaano way u suurtageli weyday salaadiinta faca mugga iyo miisaanka leh ee beelihiisa ama beelaha Puntland dega ayaa laascaano iska xaadiriyay iyaga oo hadallo sarbeeb ah ku garaacay Siciid Cabdullaahi Dani boqorkii guud ee beelaha Daarood boqor Burhaan boqor Muuse ayaa laascaano iska xaadiriyay suldaankii guud ee beelaha Warsangeli laascaano ayuu ku wajahan yahay wax haray oo Ilaahay abuurtay oo aan Siciid Dani iyo Axmed Madoobe ka ahayn oo laascaano ku haray ma jirto meesha laascaano ahayd waa la isku arkay waana la isku arki doonaa laascaanadii la yaqaanay ayay si ahaan doontaa safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud intaasaan uga tallaabaya wuxuu ku soo kordha waana arki doonaa kulamada oo madaxweynuhu halkaa ka bilaabo iyo xaaladdu siday noqoto siday wax isku bedelaan xaaladdu sida ay hadba noqoto wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa markana Somaliland ayaa la soo warinayaa in heegankii ugu sarreeyay xilligan ay gelisay dhammaan ciidankooda ma aqaan Somaliland inay qaadi doonaan weerar culus oo ka dhanah ciidanka maamulka waqooyi bari mana ogi hadii Cabdiraxmaan Cirro uu amrayo in duulaan cir iyo dhul ah lagu qaado laascaano intuu halkaas ku sugan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud laakiin feejignaantan hadda ay ku jiraan ciidanka maamulka waqooyi bari waa midii ugu sarreysay inta la xasuusto taasi oo dabcan ka dhigan in Cabdiqaadir Firdhiye heegankii ugu sarreeyay uu galiyay dhammaan ciidanka maamulka waa ciidanka aan dhahay Cabdiraxmaan Cirro in heegankii ugu sarreeyay uu galiyay dhammaan ciidankiisa ku sugan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo toddobaadkii la soo dhaafay dabcan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ay cawaaqib adag marsiin doonaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii uu ka dego magaalada laascaano taasi oo keentay in isla maantaba uu ka dego magaaladaasi dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa nin odaya oo raba inuu wax badan xeeriyo isla markaana wax badan uu hoos u dhigo laakiin waxa la leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xataa mas'uuliyiinta maamulka waqooyi bari waxay aaminsan yihiin hadii Somaliland ay aqoonsato maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada laascaanood in la sii deyn karo maxaabiista laakiin hadii uusan Cabdiqaadir Firdhiye diidan yahay in aqoonsi aan dhahay Cabdiraxmaan hadduu diidan yahay inuu aqoonsado Cabdiqaadir Firdhiye dabcan waxa meesha ma yaalaan lidadka diyaaradaha oo dawladda Itoobiya ay dhawaan ku wareejisay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale la soo warinayaa in ay feejignaantii ugu sarreeyay ay dabcan galeen waxaana warar kale helaya ay tilmaamayaan in taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug uu amar ku bixiyay dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland inay feejignaantii ugu sarreysay ay dabcan galaan dabcan laascaano waxa ay noqonaysaa magaalada ugu mashquulka badan ama xilligan ba ay tahay iyada oo bandow weyn lagu soo rogi doono magaaladaasi sabab la xiriira in amniga magaalada si weyn loo sugayo maadaama madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dabcan marti u yahay dawlad goboleedka waqooyi bari waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in 48 saac ay soo socota sidaas lamida kulamada ay sii kordhayaan wararka iyo macluumaadka kale ayaan fiirinaynaa markana dhinacaas iyo gobolka Sool aaga magaalada Og iyo deegaanada hoos yimaada ayaa amniga si weyn loo adkeeyay iyadoo oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqin halkaas uu booqday hadda aan idila hadlayo magaalada laascaano sidoo kale waxa kulan gaar ah ku leh taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada biliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdullaahi Diyaano iyo sidoo kale General Indhacade shalay wuxuu tagay furimaha wuxuu soo indheeyay qaabka iyo hawlgalladu sida u socdaan isagoo dabcan uga warbixin doona taliya Cabdi Madoobe qaabka ay tahay in dabcan loo dhiraandhiriyo arrimaha ku saabsan amniga gobolka oo ay tahay baa la leeyahay in dabcan mas'uuliyad gaar ah la iska saaro amniga si weyn loo adkeeyo la ilaaliyo muwaadiniinta ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka مسؤوليين أمنينا وحال سوورين يا إن أنا أسكور سنة يعني دنا أمنية يسيد أمنية لا إلى على لها لا نسوق لها ويكوسو كذا صاحب يال وينو ورك كان الدنبي حديت أمريكي كوجوري سكوسو بيردرجة ميديا وحده اللي دون تا ورك يوربحنا ده هل كان عنكو دعوانو شرف يا كرام أياد لا ده هاي مقال كان أداوني سلايك صار
wixii warara ee ku saabsan xasan sheekh maxamuud tegitaankiisa laascaano iyo xog walba aad uga baahnaydna halkan ayaan saacad kuugu soo tabin doonaa.